ciidan gaar ah 300 oo askari ayaa waxa tababar soconayay muddo 5 bilood ah lagu soo gabagabeeyay magaalada Boosaaso oo faahfaahinta warkaasi Shucayb Sheekey ayaa nooga soo diray magaalada Boosaaso munaasabada tan iyo ahay mid tababar lagu soo xidhay in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BNPF ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland maamulka gobolka Bari taliska ciidamada badda Puntland iyo qaar ka mid ah saraakiishii tababarka fulinaysay tababarida ciidamada tan waxa fulinaya dawladda Imaaraadka Carabta waxayna noqonayaan dufcadii 8-aad ee ay dawladda Imaaraadka Carabtu u tababarto maamulka Puntland intii uu tababarku socday waxa ciidamada qalin jabinaya ay munaasabada ku soo bandhigeen waxyaabaha ay barteen muddadii uu tababarku u socday gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhedo oo munaasabada ka hadlay waxa ugu baaqay ciidamada tababarka loo soo xidhay in ay sharciga dhowraan ayna si dhab ah uga qayb qaataan sugidda nabadgelyada Puntland taliyaha ciidamada badda Puntland Cabdirsaaq Xaaji Faarax waxa uu dawladda Imaaraadka Carabta uga mahadceliyay tababarida dufcadii 8-aad ee ciidamada badda Puntland waxaana uu sheegay in dawladda Imaaraadka Carabta ay ka filayaan waxqabadyo fara badan oo ay ka fuliyaan gudaha Puntland Cabdirsaaq Xaaji Faarax taliyaha ciidamada badda Puntland waxa uu sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay fuliyaan waajibaadka loo idmaday wasiirka kalluumeysiga ee khayraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Kulmiye oo gabagabadii munaasabadda soo xidhay waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada tababarka dhammaystay waxana uu sheegay inay rajeynayaan in ciidamadanu ay wax badan ka qaban doonaan sugidda ammaanka badda Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin fara badan ay ka taagnaayeen waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa ciidanka maanta ka soo baxay tababarka kan waan leeyahay nasiib baad yeelateen tababarkaana wuxuu idin anfici doonaa waqti dheer waxaan rajayn doonaa qaar idin ka midihii inay saraakiil u dalla-aan oo ay qabtaan hoggaanka ciidanka badda waqtigeeda haddii rabi la gaaro ciidanka BNPF-tu runtii aada iyo aada wuxuu ugu jiraa ka qayb qaadashada difaaca dalka hadday noqon lahayd mid berri iyo hadday noqon lahayd mid bad intaba ciidamadan oo ka mid noqon doona ciidamada ilaalada badda Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BNPF waxaa tababarkooda uu ku soo beegmayaa iyadoo dhibaatooyin fara badan oo jariifku uu ka mid yahay ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaayeen badda Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba Shucayb Sheekeye Somali Cable TV magaalada Boosaaso